haweenay soomaali ah ayaa waxa ay ku dul umushay markab laga leeyahay dalka jarmalka haweenaydaasi oo ahayd tahriib warbixin amuurtaasi ku aadan waa kan yuusuf cabdishiro inoohaya haweenay magaceeda lagu soo gaabiyey raxmo ayaa gabar ku umushay dooni laga leeyahay dalka jarmalka oo u gurmatay tahriibayaal ku xayirnaa doonni sabaynaysay badda malitireniyanka hadal ka soo baxay taliska ciidamada jarmalka ayaa lagu sheegay in raxmo oo soddon iyo saddex jir ah loo fidiyey gargaar markii ay foosha ku qabsatay dooni dagaal oo ay leeyihiin ciidamada jarmalka ee badda ka shaqeeya raxmo ayaa la sheegay inay safar tahriib a oo aysan cid kale ku wehlinayn ku jirtay muddo shan bilooda waxayna ku dul umushay gabadhani oo loogu magacdaray safiya miisaankeedana lagu sheegay saddex kiilo isla markaana caafimaad qabta dusha sare ee markabkaasi waa markii ugu horraysay oo haweyn soomaaliyeed oo tahriib ku jirta ay ku dul umushu markab laga leeyahay dalka jarmalka in kastoo aan hooyadan iyo gabadheeda la siin dhalashada jarmalka dhinaca kale raxma iyo gabadheeda iyo kumannaan kale oo tahriibayaal ah ayaa laga badbaadiyey badda melitareniyanka toddobaadkan waxaana si nabad ah ay ku tageen dekedda magaalada taronto ee koonfurta dalka talyaaniga waxaana gabadhan la sheegay markeedii hore inay ka timid magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya yuf cabdihieab